dowladda itiobiya ayaa xooga saartay dib u warshadeynta caagga si loola dagaalamo wasaqda deegaanka iyo bilicdiisa deegaano badan oo ka tirsan dalka itoobiya ayaa loo diray boqolaal qof oo soo ururiyo caagga iyadoona u kala saareysa noocyada iyo midabada ay kala yihiin dadkan soo ururinaya caagaga ayaa laga iibsan doonaa inta la miisaamo markaas oo la geyn doono warshada loogu talagalay caasimadda dalka etoobiya ee adisababa waa xarunta ugu weyn ee midowda afrika iyo ururo badan oo caalamiya iyadoona muddo dheer la tacaalaysay arrimaha maareynta qashinka gaar ahaan qashinka caagaga ayaa noqday mid si weyn looga dayriyo iyadoo qaybo ka mid ah magaalada inta badan uu buux dhaafiyey qashinka gaar ahaan caagaga iyo bacaha inta badan caagagah ayay fudud yihiin in lasoo ururyo oo si sax ah loo warshadeeyo laakiin mushkiladda bacda ayay adag tahay in lala dagaalamo siciid cabdulaahi agaasimaha isbedelka cimilada ee wakaaladda ilaalinta deegaanka adisababa ayaa sheegay inay jiraan xeerar ku saabsan bacda kuwaasi oo tilmaamaya inay mamnuuc tahay in lasoo saaro lana iibiyo ama lasoo dejiyo bacaha kafiifka ah iyadoona la maxkamadayn doono ciddii isku dayda inay dalka itoobiya soo geliso bacaha qaab koontrabaan ahaan ah dowlada etoobiya gaar ahaan maamulka caasimada adisababa ayaa u helan dhinacyada kala duwan ee ilaalinta deegaanka iyadoona ujeetadu tahay sidii magaalada looga dhigi lahaa mid nadiif ah oo leh deegaan cagaaran lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaaale remierwl